anigoo ah nabadoon maxamed nuur faarax waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ka dhacdhacay magaalada muqdisho oo ku saabsan arrinta ikraan tahliil faarax ikraan aniga waxaan nahay adeerkeed waxaynu ku maqan tahay gacan ka haq daran markaa intaas uga baxo waxaa jirta waayadan dambe ama maalmahanba isdaba socday shirar isdaba joog ah oo ku saabsan ikraan dadka shirarka qabanaya oo aan shaqo ku lahayn ikraar arrinteeda oo ay ka mid tahay xildhibaanad walaashay ah oo la yidhaahdo aamina maxamed cabdi aamino waa gabar xildhibaanadda waxaan u hayaa qadarin iyo sharaf intaas ka bacdi aamino howlaha ay ku dhex jirto waxaad mooddaa inay yihiin arrimo siyaasadeed aysan ahayn yacni u raadin ikraan xaqeeda ah aamino waa garanaynaa waa isnaqaanaa waa walaashayn waa xildhibaanad laakiin arrimaha ay waddo waxaad mooddaa inay yihiin arrimo siyaasadeed ee ma ahan xaq raadin ama u doodis ikraan tahliil ikraan tahliil farba waxaa la yidhi fartii lagu ku xegta ayaa lagu xiraa ikraan aniga adeerkeeda maanta hadday wax hadlayso ama ay disho ninka dhiiggeeda raadinaya ama laga raadinaya aniga weeyaan aamino ma ahan aamino waa xildhibaanad ma ahan inay keligeed u doodo waxaa ka horreeyay dad badan oo gaal jecel ah oo dhibaatooyin loo geystay markaan ka soo qaado meesha la yidhaahdo leega korkeeda waxaa lagu gubay beelo dhan dugsilow dhan baa la gubay xildhibaanad bay ahayd maxay ugu hadli weysay waay maanta may dhalatay mase maanta bay timid mase maanta xildhibaan noqotay I don't know ma garanayo anigu waxa daba dhigay yacni arrinta ikraan aamino arrimaha ay ku dhex jirto waa arrimo siyaasadeed ma doonayno in siyaasad la geliyo ikraan kiiskeeda ikraan kiiskeeda geed dheer iyo geed gaaban annakaa u fuulaynaa aniga adeerkeed laxmi baa nahay magay xaqeeda kuu sheega maxamed nuur faarax la yidhahdaa ma doonaayo aamino iyo dadka kale ee sheeganaya nabadoonnada gaal jecel ee 24 saac ku dhex jira arrimaha ikraan ma doonayno inay ka dhex hadlaan waay yaa u dirsaday anigii ahay bundhigga ahaa ee cawda ay weesada iga jibinaynin laygama yeerin shararka maxaa koos garay in loogu yeero dad kale waxaan u aragnaa waxaan u arkaa siyaasad siyaasad ma soo gelaysa gabartayada dhiiggeeda xaqeeda annakaa raasanayn magay xaqiiqda laga hadlo ikraan waxay ka dhalatay beel gaal jecel ka tirsan waxaa rabnaa samayn karnaa dilna waa lanahay deysmana waa lanahay waa nala yaqaanaa laakiin ma sii gudagelayo ikraan haddii cadaalad rabto cadaalad ilaahba ahaayo annakaa u taagan oo waalidkeeda ama ehelkeeda hoosaa ma ahan qof aan shaqo ku lahayn inuu doono xaquuqdeedan doonaa u rahdo oo lagu raaday kambayn lagu galo ma garanaya anugu kambayn laguma geli kara gabartayada dhiiggeeda gabartayada geed dheer iyo geed gaaban annakaa u fulin annakaa diyaar u ah xaquuqdeeda inaan raadinno sharci islaan iyo sharci gaal annakaa ku raadsanayno annakaana diyaar u ah intaas markaan u gudbo aamino waxaan walaalay mar labaad kaaga naseexaynayaa in aad ka dhex baxdid arrinta ikraan ikraan ma ahan loobin lagu loomagaraynayo kuraas ma ahan gabadhayna dhiiggeeda waay maxaad ugu hadli waysay maxaad ugu hadli waysay meeqay maqan tahay maanta u ah yacni 79 maalmood maanta u ah maxaa ugu hadli waysay intii ka horreysay maxaa koos garay hadda in laga hadlo odayaal shirisid aamino walaalay qadirin baan ku hayaa waa isnaqaanaa adi aniga dad walaalaa nahay ehel baan nahay ka dhexbax arrinta ikraan ma suurtagelayso in kursi lagu raadiyo xataa mid kale hadduu yahay hataa ma ka yeelayno kan ehelkeeda hadduu kursi ku raadin hadda ka yeelamayno haqeedan kuu sheegaya anugu shalayna waa ku arkay waxaad samaynaysay sheer baad qabatay waxaad u yeelatay nabadoonno aan matelin gabadha si aad ugu adeegato premier wallet keliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambayntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada premier wallet
waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.